masaajidka imaam shaafici oo ku yaala bartamaha magaalada laascaanood ayaa ahaa mid qabyo ah muddo ka badan sannad, islamarkaana aanay suuroobin in la dhammaystiro dhismihiisa. Culimada diinka gobolka Soor ayaa baaq u diray walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidkan. Sheikh Axmed Maxamed Sulaymaan iyo Sheikh Aadan Cabdi Xuseen Warfaa Sheikh Aadan Weli ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ugu baaqay walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidkani. Waa magaalada Laascaanood, waa xaafadda Jaamalaaye, qaybta soo xigta laamiga. Masaajid qabyo ah ayaan dhex taaganahay oo dhowaan nin khayr qaba ah oo dadka deegaanka ah oo dabada ku maqan uu ku waqfay in masaajid laga dhiso guri isagu lahaa. Waa Cabdi Ducaale Casayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad iyo caafimaad iyo khayr adduunya mid aakhiraba hagaga abaalmariye. Annagu culimmadii iyo waxgaradkii magaalada ah waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ayaamahaan caado ka dhigannay inaynu hawlaheena inagu qabsano, iskaa wax u qabso ee dad kaloo dabada nooga imanayo noo dhisaya iyo hay-adaha damineynaa. Masaajidku waxa weeye aad ogtihiin oo heerku maraya maanta waad aragteen, waa sagxaddii sare hadda la soo xidhayaa, waa dabaq baa la saarayaa. Waxyaaba fara badan baa u dhiman, kharashkiisi wax badan baa u dhiman, waxna waa loo hayaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan, qof walba waalidkaa u niyeyso, naftaada u niyeyso. Qofku markuu dhinto waxa uun ka hadhaya waa waxa ilaahay dartii ula baxo subxaana wataala, niyad khaalis oo ilaahay dartiisa uu baxsado waa sadaqa jaariya, waa fadli gaara oo masaajida loo sheegay. Wax badanna la yaqaano culimmadu ka hadasho, man banaa lillaahi masjidan bana llahu lahu baytan fi ljanna, khayrkaas uu sheegay sii horay usoo sheegay. Masaajidadan ilaahay baa isu nisbeeyey oo gurigiisii buu ku tilmaamay, wa ana almasaajida lillaah, ilaahay in la qurxiyona masaajidada oo la hagaajiyo la dhiso. Fii buyuutin adina allahu an turfaca, dadka walaalaha muslimiinta ah caam ahaan, khaas ahaan dadka soomaaliyeed ee khayrka jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ku abaalmariyo qofkii ka qayb qaata sadaqa jaariya. Ilaahay ha uga dhigo naftiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa allaha ku badbaadiyo. ilaahay subxaanahu watacaala caruurtiisa ha ku barakeeyo iyo reerkiisa kuwa ahlu diin ha ka dhigo. ilaahay subxaanahu watacaala ajaraan ka dhammaano u socdo inta masaajidkaas socono lagu tukanayo lagu cibaadaysanayo ha uga dhigo. marka waxaan ugu baaqaynaa inay dadka walaalaha muslimiinta ah lacagtu u baahan yahay masaajidka, waa lacag ilaa $40,000 buu u baahnaa, $40,010 waa la hayaa, ilaa $30,000 buu u baahan yahay hadda. xagga sarena wuxuu uga baahan yahay in xamaamadii iyo looga sameeyo iyo qolkii muadinkii ay seexanayeen qalabkana loo dhigayey, marka xagga sarena shub weeyaan. marka hadda shubkii intaasuun baa lagu ekaysiin doonaa, haddayn qof inaga wax inaga dulqaadan la helin, waa u baahan yahay masaajidku waa suuqa dhexdiisa in la sii weyneeyo oo la saaro dabaqa kale, buu aad ugu fiicnaan lahaa. laakiin maadaama hadda imkaaniyaadku iska yaryahay, waxaan u kaadinaynaa intaa insha allah, haddii wax ka badan la helana waa saari doonaa. marka saasaan dadka muslimiinta ugu baaqaynaa walaalaha. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.